بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته all my dear students لمن أرد غالي وسلامي ومعلومات قد معلم الله كسلوا العشرين تاني تحناها يعني كبرة جنة إنجليش كلامة أما شرعية اللغة دا إنجليش دا أرتي وحنا رسوقا ناي تنس كينا سديدات وها past perfect tennis إيا simple past tennis ما أنتو حنسوينا choining لابد تنس من سكوحرنا لابد تنس لسكوحرنا واكي wa simple past tennis ki sadaxad iyo past continuous oo tennis ka sideedad waa isa ino tusaan laba dhacdo oo kala horeeyay waa inuu isku xidnaa u fiirsay example-kan after I had written kadib markii aan qoray my lesson 10 kayga the teacher macallinku explained it wuu sharaxay marka ardayay halkan waxa yaala laba action ama waxa yaala ardayay laba dhacdo labadan dhacdo way kala horeeyeen oo waa la kala hor qabtay keebaa la hor qabtay qoritaanka casharka keebaa dambeeyay sharaxaada casharka marka waxa la yeeyay kadib markii aan casharka qortay ayuu macallinkuna sharaxay inta hore I had written the lesson waxay noqonaysaa iyadoo saas ugu taala ardayo waa tan iskii sideedad waa past perfect tennis why the lesson asharka and the lesson and the teacher macallinku explained the lesson asharki wuu sharaxay inta dawan waxa noqon saartay simple past tennis why after tirena waxay noqon saartay conjunction wax xidhiidhi waxay noqon saartay conjunction xidhiidhi marka casharkeena waxaan ku qaadan doonaa marka la xiriirinayo qaabka loo xiriiriyo laakiin sawa ina taqaana horta mid kasta formulaysa past perfect formuladiisu waa had oo loo geefay bb xagga sarwada kugu taala maxay noqon saartay waa eriga had oo lagu daray sanabay koro soo sheegay ficil ko laga dhigay past participle waa tan iska sideedaad ee past perfect tense simple past horena soo qaanay isaga waxa la isticmaalay subjectiga oo loo geeyay feeb ko laga dhigay past feeb tu hadaad maqasho waxay waa past tusaale ahaan wenti oo kale waaniga past ka dhigay waa iso oo kale waaniga past ka dhigay halkana waa id I wenti I so labada formula markaad kala fahanto waa isku xidhanahay hadaba taamaadkan waa laga shaqeeyaa bal hadda waa kale u yar fiirsaartay let's join together hadaba let's join together bal si roo fiican ardayay aan isku xidhno oo aan isla fahanno marka waxa meesha ka soconaya ardayay tusaale ahaan halka waxaan ku haysanaa arday marka la isku xulayo waxa la isticmaalayaa laba xiriiriye oo ah eriga loo yaqaan after kadib sorry eriga loo yaqaan arday maxay after kadib iyo eriga loo yaqaan ardayay before ka hor labada xiriiranta badan caan oo la isticmaalaa marka after taa inta badan waxa raacayo ka dambeynaya ardayay past perfect tense past perfect tense aye before tan wax raacay waa ka dibo waa ka waxay before waa ka horo simple past tense simple past tense marka formula baan waxaan doonaa meel lagu qoro after taa waxa ka dambeynaya past perfect tense fortuna waxa ka dambeynaya simple past tense qaabka isku day waaye after waa kadib marka labadan tense macna ahaan kaba horeynaya waxa horeynaya kanba horeynaya past perfect waxa la isticmaalaa dhacdada marka waa dhacday dhacdada marka waa heeb dhacday oo iyadu waxa la yaqaan early action early action ee simple as waxa la isticmaalaa late action later action madama meshii loo dhacdaan ku haysano marka sata marka hore dhacdo waxa loo isticmaalaa past perfect tense ta marka la dhacana waxa loo isticmaalaa simple past tense aan ka shaqeyno marka samayga samples sense fiican some examples ama xogaa tusaaleya inaga waa inoo cagsaysa uga shaqeyn doona xabada ku aadna ka shaqeyn doono why number 1 waxa qoran after she dash work had
comma, she does take her money. Her money. Why her money? Her money. So that can you get you? Can we allow hungry take her after she work hard? Why she does take her money? Why habata wana arday ka shaqeynayno waxaan oranayna after she work hard she take her money. Taan waxaan istaayiga after loo yaqaano marka saw waxa raacaya past perfect tense. Marka hadii aan macnaa xitaa eegto iyadu markay ay shaqada qabatay si shaqo adag u shaqeysay mushaarkeeda qaaday. Qofku mushaarku qaato iyo shaqada uu qabto deeteba horeysa. Taa waxa uu sameeyay kala shaqeyso. Niyaha shaqeysana he shaamaabo miyaan shaqaysan shaamaabo marka amurka hore waxa horeynaya shaqada hadeen formula waafajino after tan marka soo xaraaya past perfect tense the subject waa kan had no raacnay wala tense istidaale fiib kana past la soo kanaya eega haye after she had worked hard marka saad ugu shaqaysatay iyo lacagteeda bay qaatay tagna ka dhigun past she took ka kana no simple past oo tense istaahad kana waa past perfect soo tanisi imisaad waa taniski sideedaad tusaalaha labaad waa dadu fursad u faanto before she does take her money she way had okay arday markaan labadan ka shaqeynayno before kohor she take her money intana lacagteeda qaadan she had worked adag way u shaqeysay marka imkana before tuma neeganaya before tuma markaa say raacay simple passes verb kaas man take to ka dhigan took wala take waa past present basket waa took irregular verbski haye she iyadu ayay tan waxaan galay past perfect had worked hays way daruntii xiriiriyun baa isbedelay xiriiriyun baa hay isbedelay after tan marka soo raacaya past perfect tense before tan raacaya simple past tense haga macnaha ama haga kala horeynta marka laga hadlayo marka soo horeynaya waxa horeynaya past perfect tense haga qoraalka ma aha qoraalka doona horeyn kara laakiin haga action iski waqtiga si uu kala horeeyay marka soo past perfect soo hard wartaa waa dhacday marka waa dhacday dhacda marka laba dhacna waa simple past tense haga form marka uu ka yeeganaana ariga after markasta wax raaca past perfect tense ba raaya before tan wax raaya simple past tense marka labada xiliyood ay ga doonta balad ugu inta insha Allah isku soo daya laba mid oo exercise ah insha Allah idin kala bal aminteed doon ardayay saad isku soo erdaydan they are easy way ka koowaad ayaan qorayo waxaan ka dhigaya after he dash waa ka suuhi waa tarafal a lot kaler soo waa he dash waa see money he waa see many things way habad kodota inta labaad arday ay waxaan haysana way before I way cook acha eat the food dash I cook it taaneega before eat the food I cook it inta aanan cuntada cunin ka hor waan kariyey marka hadii aad dadan eegtaan cuntada la cunayo karinta keeba horeynaya adoo iska caday xaga formula loo adeegsaa
before تامر كسر تنس بأكو حيجة أني هراس أقري after تانا مر كسر بأكو حيجة يا محي سنة تنس بأكو حيجة بالله بدن فعله حفظ فرق تاع من لا بدن فعله مك تراف ليه وحنا يستنا يسي من واحد كده قصا pass perfect tense pass perfect tense أو تنس كتديدات والفورم يستاي أرجع الله يقانا هاد ولوجي فيكو باس فارسولا ككلام حد كده قصا ككلام حد كده صار دي simple pass tense simple pass tense والفورم يسمعي تاي subject ولوجي فيكو باس يا plus subject plus object كان شاء الله تعالى اسكو صوتي يا قصا بالله ما كسو قاطي فورم ينوصل صح Group discussion, inshallah, kusodira. Halkaas aan ku joojinayaa naxsinaad ba maasan tahay goodbye.